shirkan ee jaraa'id ay sidoo wada shirka u qabteen wax garadkan kala duwan ee beesha deegaanka ku ah deegaanka wada jir ee hoos timaada degmada Seelac ee gobolka Salal oo jeedada kulan warbaahineedka wax garadkan ayaa waxa uu daarnaa ka hadalka dhibaatooyin badan oo ay ka cabanayaan oo ka jira deegaanada badan oo ay degaan beeshan ay ka soo jeedaan wax garadkan waxana ay si wada jir ah hoos uga xariiqeen wax garadkan in dilkii ka dhacay deegaanka wada jir September sanadii 2019kii oo marxuun kala dilana uu ka soo jeeday beesha wax garadkan waxana odayaashu ay sheegeen in laayay hadda aysan helin cadaalad buuxda ay ku qancaan dalkii gacan ku dhigayaasha dilka geysteen aan ilaahay hadda talaabo sharci ah laga qaadin waa sida ay sheegeen waxana arimahaasi oo dhan iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanada badan oo ay deegaan ay ku eedeeyeen maamulka gobolka Salal waxana ay xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ay cod dheer ugu codsadeen sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira deegaanada badan oo hoos imaada degmada Seelac ee gobolka Salal aniga tuuladan wada jir aabahay baa ka ahaa heer tuule dulle degan yahay ahaayeen oo waxan ku garaadeystay aabahay oo guriyo ku leh beero ku leh dulkii sida ahaa maanta waxa la leeyahay beertiini ma qodan kartaan aqalkaagi ma dhisan kartid cidda waxa la hina ma aha dad shicibaha nagu haysta ma jiro dulka waa dhul aan degan u lahayn oo beerilay ahaa oo lixdankii jirayay aniga daada ayaa ku garaadeystay aabahay oo beerta qodanaya oo heer tuulo halka ka ah maanta gurigiisa waa lay diidayaa beertiisa ha qodan baa lay leeyahay sharci ma jiraa lay leeyahay ayaa la cid shicib ima laha waxa leh nimanka la yiraahdo bara saafka iyo taliyaha qaybta Seelac jooga marka xukuumadda Soomaaliland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka baaq waxaan u soo jeedinaynaa bal Seelac dhibaatada laga wado ee ka dhacday dad baa ku dhintay welina xal looma gaarin xukuumadda Soomaaliland ilaa kal hore buuq halka ka jira weli indhaha ka qarsanaysa madaxweynaha weliba ma gaar ahaan madaxweynaha la hadlayna Seelac waa meeshii aad ogeyd ee uu ku yiri xil dhibaaraar Allah uu naxariiste 12 jir way ka weyntahay madaxweynaha uu ku yiri waagaad ahayd wasiirka arrimaha gudaha 59kii 2 jirkan aduuna u soo dirtay dadka ka qabo inamada yarare bara saabki iyo taliya qaybeedka runtana Seelac u sheego waxa ka maqan dhibka lama taaleed maamulkii dawladnimada ka maqan Seelac dawladnimada soo gaarsii halkii 59kii way joogtay oo dad dawladnimada garanaya keen halkan waxa ka dhacay bay ahayd dhanaan tuulada wada jir waxa ka dhacay dil foolxun oo ninkii Xasan Muumin lagu dilay beertiisii xaq darro waxa la leeyahay wax laga qabtay ma jiro wali hadda waxaan sheegaynaa habeen kasta iyo maalin kasta iyo galab kasta oo dhacda waraf baa lagu aan reerihii yaalay meesha ee uu ka dhintay ninku agoonta beerta dul taal waraf baa lagu aan waa feeda waa la feeda gooy waxa laga yiraahdaa wacyadooda buurama oo isku ogtay dawladdu halkaan eegnaan malayno waxaan u malaynaa inay xukuumadda doonayso inuu dagaal ka dhaca meesha inaan isdillo annaga un baabaqaynaa xaq kale eegayna nabad eegayna iyo cabsoonaynaa mooyaane xaqayga unbay ka joogtaa weli xukuumaddu waxaan leenahay qof mas'uul oo ay u soo diraan gobolka ma waayo degmada qof mas'uul oo ay u soo diraan ma waayo waxaan leenahay qof mas'uul dadka u soo diraan sida odayada hore ma sheegayeen mas'uul iyo dawladnimada dadka u sheega iyo dad xuquuqda bini'aadamka eega iyo dad xukun ka shaqeeya waddanka ummadaha loo soo diro waxaan anagu walaalahayn inaga halka ku dhintay Xasan Muumin Muuse walaalkay buu ahaa qaanka gardaran baa dishay dawladdu markaa ma ogaan la inay way ogtahay laakiin garab bay ku siinaysaayo gaar bayba ka taayadu iyada difaacaysa kiiu shalay ku dilay baa ku orday oo leh ninkeed oo adigu soo dacweynayo ku saxlibaya oo ragaaga xirxiraya waxa weeyaan taa waxa ka sii dambaysay dibku markuu dhacay dibadeed waxa ka dhacday halkan baliilo qaa ka dhacday de hanti maal tubeereed tuduleed tud nooc walba tutacsiyeed intaba baliilo qaa halka dawladdu ka sameysay
hantida badan u tirino tira aan ugu tirinay baa ku jirtay ina loo tirino way ku jirtay badan xoog ay ku qaateen la way ku jirtay sarci beerta ku yaalayna waxay weeriyeen gaadiid xaasidnimo ay ka qab waan lama ku reebari bay haayeen anagu ciisan sahaynayde nimaka ciisan anagu sahaynay oo ragay ga qaba oo walaalkay dilay ninka reebari isaga godobta laga dhaxaysay maxay ahayd deen nimaka meesha la keenay reebari bay haayeen haddeena sheekh bini axmed ahay waxay wadeen godobta laga dhaxaysay macal sarcayga gaariga u mariyeen hantidaydiina ay u dhaceen deen waxay ahayd iyaga sheegi ninka walaalkay waxaan ku ogolayn haday dad weyna tahay haday dawlad tahay iyo haday tolkay tahayba wax mag la yiraahdo ma ogolin meel magac in lagu qarafaysto maaha magaca sharaf buu leeyahay magaca guud ee in cili sharaf buu leeyahay maaha mid lagu qarafaysto de waa mid dhabarka iyo wax walba la ilaaliyo yaan dhiban adduunyada waa loo gargaari jiray dhibanaha loo oran jiray iminka dhibanaha kii dhibanaa baa la dhibayaa waqtigana joogna iminka ee xaadirka ee 2020ka dhibanihii baa la dhibayaa dhibgeystihiina waa la dhowrayaa waxaa jirta 7-10 nin oo ku gashay beerta muuse suldaan lahaa ee ninkaa lagu dilay awowgii ahaa ee isagu lambarkii saddexaad yahay kii saddexaad odagii saddexaad uu yahay ee lagu haysto ee lagu dhex dilay kuwii dilayna halkan ay joogaan geeloday eeganayaan ku eegtaan agtayada intii u baxsatay Jabuutina muddo dhaweyd bay soo galeen halkan ay joogaan agtayada nabadgelyadu maan ilaalinaynaa annagu horey baa odayaalshayadu u ballan qaadeen oo tii uun baan xajinaynaa waxa weeye haddaana dhibgeysta dhibanaha uun la dhibayn oon annagu uun la nagurayn oon annagu uun la naxidxidayn oon annagu uun dawladuna eryanayn kii dhibta geysta halkan agtayadu joogaa maantadan waa cimraan xuseen aadan wararka muqbayaa telefishanka caalamiga Star TV gobolada galbeedka Soomaaliland.